هذا أخيرا في سورة الأعراف الله سبحانه وتعالى قريو يدقمو أيها لاقي ريب بني إسرائيل مركي رزقي سحر الرادية واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت دقم ريب بني إسرائيل هيدو بد حيبت هذا دقن الله وحو كيري مالينتا السبت لا ماليها الدوانينو بد كتشوغا markaasay xeeladaysteen malaygii baa intay dabino u dhigaan maalintii sabtida ahayd bay axadda la baxayaan qolo iyaga ka mid ah fiicnaa oo dad saalixiin ahaa baa yidhi warnimayo warukaadiye war hayna halaagina war habaar qabooyin ilaahay ciqaabtiisa haynoogu sabab noqonina qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen war kuwan maxaad ka waaninaysaan kuwan in la ciqaabayo waa iska caddahay maxaad isugu lugoynaysaan oo isugu dhibaysaan maad iska daysaan saddexda qolo markay u kala baxeen Allah subhanahu wa ta'ala falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in markii la kari waayay Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri waxaad noqotaan doofaaro waxaan dhihi lahaa daanyero iyagii oo dhan ba loo bedelay qoladiina waa la badbaadiyay xumaanta diiday ee ka hor tagtay reebtay qoladii tiri war maxaa maad iska daysaan ka aamustayna Allah waa ka aamusay subhanahu wa ta'ala laana aljazaa min jinsi al'amal qariyada waxa loo halaagay oo daanyerada loogu bedelay ilaan daanyeraha hadii loo bedelo waa la halaagay sida ummadda hadii maskhi lagu sameeyo